sheekada u ballansanaaye kala raacno jiray inay soo laabtaan waqtigooda qaataan guys ready ila gura sheekada ducaysantii hablaha thank you inta giftiga ay soo diraysa libaax in baa inaga maqmaqan wuu iska imanaa libaax una soo ordaya faadma ku socda cabdiqaadirow waxaan deganeen muqdisho hooyaday waxay ahayd gabadh runtii aada u qurux badan oo hablaha soomaaliyeed hablaha ugu quruxda badan ugu tiriyo gabadh waxay ahayd sandheer indho waaweyn timuhuntii halkaa fooda ka bilaabaan dhabarka ka degaan fadhi wanaaga lagu qurqurux badan inta sare u dhuuban de qurux dumar marka la qiimeynayo hablaha ugu quruxda badan soomaalida maasha allah intii hooyadood u nooshahay ilaahay ha jannayo intii dhimatayna ilaahay ha jannayo caafimaadka intii nooshan ilaahay ugu wado inta ka xanuunsanta ilaahay u caafiyo aamiin ku soco aamiin cabdiqaadir oo aabahay wuxuu ahaa nin ka shaqeeya bisha casna ka shaqeeya UN tana u shaqeeya labadaa shaqo isku haysta waxaan ahayn xaafad nimca kusoo kortay guri weyn baan deganayn xaafada tawfiiq baan deganayn aaba guriga waxaa noo joogay hooyaday waxa dhashay lix caruura oon anigu ugu weynahay inan baa noo shaqeysa oo shaqaalaa baa noo joogtay gabadh hooyaday walaasheeda baa guriga nala joogtay gabadh aabahay abti uu yahay baa guriga nala joogtay hooyaday qof aad wanaagsan furfuran dabeecad leh dadka soo dhaweysa guriga guri ehel buu ahaay guri tor maasha allah waxay nagu barbaariyeen hooyo markaa hooyo aaba aad bay isku jeclaayeen runtii ixtiraam iyo jacayl baa ka dhexeeyay aaba markuu soo shaqeeyo mushaharka suu usoo wado gurigu keeni jiray wuxuu soo helo maasha allah hooyo aad bay noo kolkoolin jirtay hablaan u badnayn shan hablood iyo waxaan ahay inan markaata ugu yar markaasay umushay laakiin inteeda kale timaha way noo hagaajin jirtay xinay noo marin jirtay wayna qurxin jirtay caruur la koolkooliyo aabahood iyo hooyadoodba koolkooliyaan ayaanu ahay cabdiqaadirow jabba halkunuu ka bilaabmayaaye aaba wuxuu bartay hadda ayaad kaanaysa adkaatay samuurada ka dhiga sheekadii la sugayay weeye waxaan rajaynaya inay dadkii badnaanaha ay soo laabtaan thank you munakuwin aada u mahadsan tahay inaad caafimaad qabto oo soo laabataan rajaynaya walaashi macaan waa kuu soo ducaynay dhowr jeera kusoo garaacay waas maqli weynay anyway thank you adkaatay ku soco thank you kuwiin qaali cabdiqaadirow waxa dhacay aaba wuxuu bartay gabadh garooba oo dadkii uu caawinayay ka mid ah oo wiil yar wadata gabadhu muqdisho marti bay ku ahayd waxay ka timid deegaanka afgooye gabadhu waxay ahayd gabadh inan yar wadato oo gabadh aada u gaaban oo dayacan oo maryo jeexjeexan xidhan oo dacas xidhan oo aada u ah bay ahayd aaba maadaama uu nin lacag lena ahaa UN tana haystay bisha casna madax ka ahaa oo uu shaqo fiican haystay gabadha uu ka naxay wuxuu yidhi maxagaad ka timi halkaasaan ka imay ilmaha yar aabihii mee ilmaha yar aabihii wuu dhintay ka waran haddaan ku caawiyo waad ii caawin kartaa bay ku tiriyo haddaan shaqo kuu raadiyo ka war waad ii raadin kartaa shaqo uu raadiyo meel buu ka shaqaalaysiiyo gabadhii is afkarte caawinaaduba marar bay shar tahaye is afkarte oo sheekii ku heshiiyeenoo way isguursaday ma odaygii gabadhii ha adkaata cabdiqaadirow aabo markuu baxayo maanta oo kale suud markuu xidho biri suud kale u xidhan jiray nin aada u xarago badan oo aada isku dhaldhalaaliyuu ahaa hooyana runtii dad aada xaragada u jecel bay ahaydo way sii hagaajin jirto way sii qurxin jirto aabe uun waxaanu aragnay dib usii guranaya oo naftiisii aan ka taxadirayn oo gurigii lacag keenayn oo noloshiisi isbedeshay acuudu billaahi min ashaydaan rajiim noloshiisa marka annagoo keliyaata maahe xitaa waxa ku tiirsanaa walaaladiis qayb ka mid cabdiqaadiro annagu markaa maanaan ogeyn waxa dhacday walaaladiisa ogaaday inay gabadhaasi guursatay gabadha tan haddaba gabadhani waxay ka timid deegaankaas gabadha guriga waxa u joogaya xaas ya gabadhan guriga waxa u joogaya xaas gabadhan aaba guursaday aaba guursaday
والله هو سحرت، أعوذ بالله من الشيطان. قبضاني لا هو أنا لا سحر، هاي أنا. قبضاني وقبض آد خطر وآد وحالس بدن. thank you هنا وقبض آد خطر وأهو آد وحالس بدن. ننكدي قبينا وحاسي كدشي. thank you هاي ورعلي. ninkeedii qabiina waxaas ay ku dishay oo saas uu ku dhintay waa gabar deegaankaas iyo magaalada caanka ah hey aan walaaladiisba ogaaday gabadhan historygeedii soo ogaaday adiga aabba waa la soo qabtay quraan baa la saaray gabadha fur baa lagu yiri uu furay anagu ilaa hadda ma ogeyn hey gabadha uur bay u leedahay maalintii dambe ayay aabba soo daba gashay way soo tabakashay way soo tabakashay way soo tabakashay gurigii buu soo galay gurigii markuu soo galay ayaa Cabdiqaadir ay ka soo tabakashay aba gurigu galay uu seexday cabaar kadib ay ka soo tabakashay uur bay markaa leedahay deetana waxay tiri salaam alaykum alaykum salaam hebel gurigiisa soo ma aha oo gurigii hebel hebel baan u baahnaa anigu xaaskiisii baanahay markan ay guriga imaanayso already uu furay laakiin waxay rabtay inay ogeysiiso hooyo iyo xaafad ay ogeysiiso inuu naag kale guursaday oo uurkan isaga ay u leedahay xaalad ay sidaa tahay hey waxay ku tiri hebel xaaskiisa baan xaaskiisii ahaa hooyo way kacday qolkay gashay aabe u yaadhay uu soo kacisay uu soo baxay waxay ku tiri naagtan ma taqaana haa waan aqaana hey waa ayo maxay kugu tiri iyadu waxay ugu tiri waa ninkayga waa sidaa kuu sheegtay waan farxi taa ma odhan waa sidaa ay kuu sheegtay hey oo maxaad iigu sheegi weyday haddaba iska ogow hey guys uu dhigay hal mar shaashada garaac 2400 oo fogaa joogtaan hal mar shaashada gacan saara hey hooyo xanaaqday oo halkii qaylisay oo kab ka daba tuurtay oo ninkii naagtii albaabka ka saartay ninku aabahay iyo naagtii uu qabay albaabka ka saartay israace Cabdiqaadir oo sanad way ka haysatay waa la isku noqday sanad buu ku maqnaa hey. sanad markuu ku maqnaa Muqdisho anagu kasoo guurnay gobol baanu soo guurnay gobolkii haddaanu deganahay waa lala hadlaa war biilka soo dir kirada soo dir waxbaba hanoo imana biilka soo dir kirada soo dir sidii loo lahaa biilkii kiradii looga soo qaaday biilkii kiradii nafta u keentay walaalkiisu soo diray guri baa meeshiina loo ka iibiyey hantida haddeegaan buu yiri kira dambe soo weydiiyey hey sanad kadib baa lagu noqday quraan baa la saaray waa laga soo kaxeeyey gabadhii quraankii markii la saaray oo laga soo kaxeeyey guriga la keenay uu yiri gabadhii furay tuma tooba dib ugu noqon maayo halkanaan joogayaa oo halkii nala joogo hooyaday uur bay yeelatay way umushay markaa wuxuu dhahaa waan tegayaa Muqdishana aadaya shaqadii baan aadayaa waan tegayaa halkan kalaan u baxayaa waan tegayaa maanta halkana ka soo noqonaya shuu gabadhi waa isku noqdeen ila waa gabadh aw muura taqaano oo iyadu gacanta ku haysatay teenkii asxaabteed haye waa la isku noqday gabadhi haye inta shaashada garaacay thank you guys shaashada 1 million baan ku gaarsiin karnaa 10 daqiiqo hal mar inoo garaac haye Cabdiqaadir maalintii dambe hooyo markaa umushay oo umul ah ayaa aabe yimi gurigu soo jiibsaday guriga hadduu soo jiibsaday hooyo markii maanta kale soo umushay aabeyi guriga soo jiibsaday dhowr casho hadduu nala joogo hadday adkaanaysa Cabdiqaadir owe baa waxaa noo timi gabadhii oo wadata laba caruura uurkay maalintii lahayd oo inan ah iyo inan acuus billaahi umadishaan haye Cabdiqaadir waa goor fiid ah fiid wey bacd almakhrij albaabkii lagu soo garaacday albaabkii baa laga furay salaam calaykum calaykum asalaam iska warramo waan fiicanahay hebel ma joogaa haa uu joogaa way soo gashay hebel xaaskiisii baanahay caruurtana ilmahana waad ogeyd oo kii uurkii iyo waagii ku jiray ilmahan kalena wuu iga dhalay waa adigay uu iga soo tagay isagaan daba socday acuudu billaahi min ashaytaani rajiim haya deetana hooyo halkan ka hadashay waxay tiri war waxaan ku weydiiyey gabadhan soo digay waan furay markaasuu yiri iminka aroorteen wada hadlaynaa marka waagu beryo
gabadhan iyadii markaa ku qayliyay gurigan markasta waxaad u timaadaa inaad burburisid intaasun waaye dantaad maxaad soo doontay soonigii meel ku dejiyey maxaad iiga daba timi iyadii buu ku qayliyay wuxuu yidhi caaw halka ha seexato waagu ha beryo waagu markuu beriye si fiican bilaayo waa la waabarisaaya inuu wada hadlayna ha seexataa ha acuudu billaahi ma gabadhii xaaska watay hablo ma seexin laydin gabadhii xaaska watay guriga haye cabdiqaadir markaa hooyaday ma oga qof caadiyay moodaysaa laakiin faamilkiisu gabadha histrigeeda way hayaan way ogyihiin waxay tagto waxay gasho iyo waxay guddo hooyada iska aamustay umul bay ahaydee habeenkii gabadhii sidii bay noola bariday markaa caruurta yareeray sideeto ayaan anigu xiisaynaya anigu markaa 10 sana jira cabdiqaadiro caruurta yareer baan xiisaynayaa caruurtii reer baan hayaa caruurtii baan la ciyaarayaa caruurtii baan ciyaarsiinayaa dadkii kaleoo dhan way seexdeen anigu laakiin caruurtanaan rabaa inaan la ciyaaro aanan ka seexan waa gartay markii la wada seexday islaantii bacbay halka kasoo qaaday caagadiiroo biyo ku jiraan bay qaaday gurigii bay 4 gees kaga shubtay acuudu billaahi min ashaytaani rajiim bisinka qabsada acuudu billaahi min ashaytaani rajiim haye cabdiqaadiro aabo halkaasoo kala jiifa ayay biyo qaado dusha kaga shubtay uu kacay uu fadhiistay haddana uu iskaga sii noqday hurdadii anigu markaa layfaanu arkaa waxaasoo dhan oo anigan fadhiyo oo aan seexano caruurta yarar xiiseynaya caruurta yara dul fadhiya cabdiqaadiro habeenkii halkii baa la joogay waagu markuu saa habeenkii seexday waagu markuu sidaa u beriyey ee aan kacanay ee hooyo soo kacday ayay biyo soo qaaday biyihii bay hooyo ku shubtay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim yaa adkaatay waa wareey haye biyihii bay hooyo ku shubtay cabdiqaadiro hooyantii diricii halkaa tafta qabatay oo madaxa ka soo saartay bay albaabka isagoo furan isdhigtay intii isqaawisay hooyo baxda waa umul 7 keliyaatay umulan tahay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim haye wadada isdhigtay xaafadihii jaarka arkay de qoftan dumar ee qaawanay ordaysa waa laga dabayaacay waa la soo qabtay gurigaa la keenay markaa way qaylinaysaa hooyo aabaa soo kacay waa maxayadoo la hahayo markaas waxay leeyihin markaa dadku waxay leeyihiin way maseertay waaw maseer weeye way maseertay maseer bay la waalatay anigu waxay xali sameynaysay waan arkayay biyahan ay ku shubtay hooyadayo caadiya waan arkay hooyada inay markaa biyahan ay wax ka raaceen waan arkayaa waxaan waan dareensanahay laakiin cidi ima dhegaysanayso aniga ilmo yar baa layga soo qaaday aamus dadka waaweyn hala hadlino saasun baa laysaga keleexinaya cabdiqaadir waa la soo qabtay hooyo dadku waxay leeyin waa maseertay maseer bay la waalatay waa la soo qabtay gurigaa la keenay isagii baa soo kacay maryaha dusha laga saaray maraa loo geliyey halkanaa la hahayaa hooyo way qeyranaysaa gurigan iga saara gurigan ma rabo gurigan joogi maayo waa wareey bay leed aabo halkii wax kale laga sugay wuxuu yidhi naagtan maba arki karaya hay dhaafto hooyada naagtan maba arki karaya hay dhaafto markaa walaaladeed baa ku jira dadkan hahaya walaasheed baa xitaa guriga joogtay markaasa waxaa lagu leeyay war waa umul war gabadhu waa umul war adigaa khaladka lahaa adaa naag guriga ugu keenay adigaa u sababa waxan markaas wuxuu leeyay naagtan foosha xun la idhaafiya haddaa hooyada waa bureeqadii aan kuu soo sheegay naagtan guriga noo joogtaana dee cidlo kamaad soo kaxaysateen xitaa noocay u egtahay ayadiidba u egtahay ha waxay u egtahay uhura kenyata ayadis ayada soomaalida wayba qurux badan tahay cabdiqaadiro dadku waxay leeyihiin war waa umul war gabadhu waa umul war kadaa war markaasi wuxuu leeyahay hala dhaafiyo naagtan caruurteedana ma taaban karto saa xitaa korkooda uma taaban karto intii lala hadlayay isagii lagu jeeday isagii lala hadlayay hooy baxsatay acuudu billaahi min ashaytaani rajiim cabdiqaadirow la raadi la raadi la raadi majin baa la biibay maya xaaskii la sheegaya baa qaatay xaggee ka dhacday baladba sheeg gabadhii wuxuu ku yidhi gabadhii guriga noo joogtay ee islaantii caruurta yarar wadatay xalay noo timi balaayiba waatii habeenka usoo gashee bu aabo wuxuu u arkaa boqorad waxay u tahay tii adduunka ugu quruxda badnayd tii adduunka ugu wanaagsaneyd iyadii un hadalkeedun buu dhegaysanaya waa gartaa
عبدالقادر هويدي سيدي بالغو آيي قرغي قبردي هويدي ولاشيد هيد كتاك تاي قبردي ساقو افتدا ووها كتاك تاي ناكتي شقالا هيد لباعي اني با واحا نقضي انان بوسكي ناكتي شقالا هاقل اني با ويدي وي كركولين جرتو اسكول كينان تاقمو يعني شاي اللي يمدر سنشري هيا قرغا داق قرغا كشاقه ويل كحال عمتادا كاري اسكول تيغي ميسيد حاق قابو هالكن عمتادا لاي سينا يا وي قياسان تهي عبد القادر وان وقفوين بابا نحايا علم حايا قيارا انان تايا ديريد امان تي هو يدي والا نيسي تطبا ده هبين جرتي مركا اي قيلسو علوشي كيكي استاقسا هالكا بيركي كيكي استاقسا يا علم هي يارا اي هالكا بيركي كيكي استاقسا اما فعل تنطوبي كيكادو فانيسا علوش إنا لله وين مسجر تطبا هبين بوچري مان تي هو يدي والا تيدي واد طبان هبين هدر وحبا طبان كيوي واحد دقوم افرتن كمي بي عبد القادر او عرور تير يري ريد الكول كولين جرا ميد مركا سعود برد احيد يو ميد كا يريد وحي كا قراء عيسا مدح وحلالي وحي عرقت هدي ديكسي هاي سو مدح هاي كا قرد فاني هدي بلير هاي سو مدح هاي كا قرد فاني هدي كاب هاي سو مدح هاي كا قرد فاني ديگا هاي كا قرد فاني ميد احان مدحي باسيدي وحدي اسمي او كلا نقضي إنا لله وإنا إليه راجعون هاي دعمها إسكمي علين كران دربا حدا نقف كوين أي كل دفن يس إسكمي علين كران دقهو دي فوق عمرك هو يضاي من نقصي مقرن دقهو دي واحد بلعبين إن دعان كتريرة إن الله وإنا راجعون هاي تي يا ريت إن نقنيد عبد القادر مبير كاد اللاعي مع لوشة اللاعي من نبر هوسا كود عاي أفكن ديك بيك كينيسا إن مرك كادنا يس ديك بيك هاتشيسا ديك بقى ح مرك سحران يس سحرات دي ديك بقى صار راعيسا انا انت رديك باك سعاده ما نشيغش هم ابهاينا وانا وانا ربا لكن ما اركو يدون بو اركا يدو ورايسانيا ولا لديس ولا تاركي اني هويداي كدلاتي عيدي اغا ما سو استاغي كرش عيدي يدو ربتي على باك كفرتا هم المهي رايسا غدور بلو سيرو شفاعه هم وانا بركي يجوكتي يعلوشي قرحضي بودنت ما دنت ها صوت ديك اسكو كتفايسي حق نين عكست صوت ديك اسعد انا لله وانا راجعون هيا ان انت رايد مركي دور بلو جرتي با شفاعدي عبد القادر ومريا حيق انت اورورساي او اسكو جوج اسكو جوج نو ريبتي اي فاميل كيدي اهل كيدي او درستاي ان عيال كابري هي راي هويدي تيمها او هاجاجين جرتي جمعياش تيمها او قرخين جرتي timihi intay ka jartay ay ka xirtay ayay madaxoodii oo dhukuran ka garaacaysa madaxii dhigihi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hay aniga iyo inaan tii dhibaatada reerka u timid ya keenay bal soo qora dhibaatada reerka u timid ya keenay bal hay en aniga waxa iga garaacaysa en aniga iyo tii ugu xigtay iyo inaan tii ugu sii xigay waxa laada shaqeeyay soo qabta kana qabta kana qabta cuntana ma siinays عبد القادر هويدي markay laba sano naga si maqneed waxaan u eekanay dhinac kale haye hablaha labadi hablooda yar yar mid ahaan dhigii waxo kama maqleysho si dhigaha uga garaacay haye maanta dhahdaad la hadlayso ma maqleysho hmm عبد القادر 12 sano markaan soo gaaray waxaan bilaabay inaan idhaahdo in waxaan rabaa inaan tago Muqdisho baabuurta markaa waxay weeyaan hormari jiray baabuurta waaweyn marto oo baabuurta ku yiraahdo xagaa tigaysan Muqdisho ma igeynaysan hooyada baan rabaa ayidi baan u tigaya aan ku yiraahdo taatana krishbooyadu markaa ayaga xaraabistaan xagaa tigaysa yaad ka taqaana Muqdisho markaa tagta ma taqaana markaa xaafada Tawfiiq baan deganaa aan jirnay xaafada Tawfiiq baan aqaanaa iyo miisaanka dhuxusha labada meelood haddii meel ahaan igeeyaan waan garanayaa xaaf oo dadkii baan garanayaa jaarkaygi dadkii meelaha deganaa labada xaafadood laakiin meel kale ma garanayo haa xaafada digeesan miisaanka dhuxusha waan garanayaa baan ku dhahdaa markaasay way iga toocsadaan cabaaro way iskaga keetagaan halkii hadaan joogo kabaleymo ogola oo kabaleymo si cagaag baan guriga kaga shaqeeyaa ilaa guriga hortiisa waxaan madaxa saartay leymo ogola inaan ba maalintii dambe waxay igu tiri ma rabtaa inaad Muqdisho anigu waan baxsanayaa Muqdisho aan aadayaa ma rabtaa inaad Muqdisho tagto haa walaal waan rabaa inaan tago waayahay anaa kaba gurigeyga kaaga soo xadaye madaxan wax soo saaro
waxaad madaxa saarto guriga ka soo qaado. Ma saaran karo haddaan madaxa waxaan ku wado aan soo qaato, islaanta way idileysaa. Gabadhii baa kabo iyo iga soo xaday, iyo gurigooda waxa iga soo xaday kabo iyo shalmad. Soo baxay, isoo kaxaysay. Cabdulqaadir oo wareeg dheer bay isoo marisay, ila way dhuumanaysay wado toosamay soo marina. Waxaanu nimi kaalkacay agteeda, markaas waxaan ku noqonay Muqdisho. Muqdisho ay geysay. Gabadhaas gabadh fiican bay ahayd, maasha Allah. Muqdisho hadday igeysay. Hooyaday markay 3 sano maqnayd, Cabdulqaadir baa lasoo helay. 3 sano markay maqnayd ayaa lasoo helay, oo la baafiyey, oo BBC laga sii daayey, oo idaacadaha laga sii daayey, oo meel kasta laga baafiyey. Oo hooyadeed baa nooleyd, hooyadeed iyo walaaladeed kamay seexan habeenna. Waxaa laga soo helay jeel area Kismaayo iyadoo ku jirta ayaa lasoo sheegay. Markaasaa lasoo kaxeeyey, qur-aan baa la saaray. Hadda way fiicantay, way waalnayd. Sotiyo blood maria carartay. Laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Waa qur-aan baa la saaray. Qur-aan markii la saaray, hooyaday waxay sameysay guriga markaa ayadii ma joogto, laakiin xaafad kale joogtaayo, markaa way ladantahay. Anigu laakiin meelay ku nooshahay in lala'aa 3 sano in la helay in kale ma garanayo. Waxaa dhacday, waxaan tegay xaafadii aan deganaan jirnay, islaan aan kasoo adeegan jirnay, adeegay xawaashka kasoo iibsan jirnay. Baan u tegay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa heblaayo hebel hebel in la igeeyo. Gabadhan ila soo baxsatay, intaa aan soo socono cunto wax yar mooyaane maanaan cunayn, wadayaduba inaan yaroo soo baxsanaysay ahaydo. Qarash aan cunto ku cunay waxa mahaysano gaajan daacaya. Waxaan u tagnay islaam baan u tagay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay heblaayo hebel hebel, baan rabaa in laigeeyo hooyada, in laigeeyo hooyada waayo, hooyada heblaayo hebel hebel. Markaasay Allah, waa inanti yarada heblaayo hebel la raadinayay. Labadan wiigaan soo maqnaa, markaa waa la raadinay, in la raadinayay weeye. Xagaad ka timi hooyada waa laguu geynayaayo, waa lay kaxeeyo, ayadii baa laygeeyey. Ayadii markii laygeeyey, ayadii isku ooyin, dayacayga muuqda, silacayga muuqda, inantaydi yareedeed hooyadeed kolkoolin jirtay oo quruxda badnaayada sidii u eekayd, soo noocan aan u eekahay, caynadan aan u eekahay. Ayaya markaan cabaar la joogay, igu tiri hooyada ina keen, hooyada halkaasi joogtaayo, way kaxayso, hooyada bay iigeyso. Waxa lahi inantaadi, markaasay tiri inan maxaya hooyaday inay caruur dhashay ugumaba jirtaba, diiwaankaba uguma jirta inay caruur dhashay. Ilaahay caafi, aamiin dhaha, ilaahay caafi. Shaashadana hadda garaac dhammaantii saaxiibya. Waxa dhacday markaa, waxay tiri hooyaday caruur maxay, gabadh maxay igaa dhalay waxan. Waadee waa inantaadi heblaayo heblaayo hebel, anigu heblaayo hebel hebel waanahay, laakiin maan dhalin, waxaan adigu wanjalasaan iga kaxeeyey. Hooyaday oo adduunka ugu jeclaa, oo farxad igu soo korisay, oo nolol qurux badan igu soo korisay, oo 3 sano iga maqnayd, ay naara igaga darnayd, markay idafirtay oo tiri waxaan maan dhalina iga kaxeeya, maalinta igu adkayd bay ahayd. Wallaahi waxaan, wallaahi bal qof kasta waxaa sawirataa hooyadaa shalay caafimaadeed ku ogeyd, la albaabay oo ku dafiraysa xanuunka ay leedahay. Cabdulqaadir oo iga kaxaya, waxaan adigu wanjalaysaan bay tiri, waxaan wixii dhalay u geeyey, anigu maan dhalina. Ayadii way soo kaxaysatay, gacantay soo qabsatay, gurigeedii bay ila timi. Ayadii markaa waxaa la nool 2 gabdhooda habaryarahay ah, ayayaa la joogay, ayayaa naxariis ka helay. Markaa caruurteedii baan uga sheekaynaya, ayay hablihii reeraa saasay u gashay, ayay tii kale say u dilaysay dhimatay, ayay 2 hablood reeraa kale saasay u gashay, mid waxba ma maqasho, mid madaxii baa ballaadhay, oo saa madaxeediiba saa intuu u diismay buu ballaadhay. Dhegaha dheecaan baa ka socda. Waxaasan ayay markasta uga sheekeeyaa. Markaa ayayo kalsooni dheeraada isiisay, furihii gurigeeda ii dhiibtay, wax kasta way ii dhiibtay. Habariirahaygan mid ahaan baa markaa iga xun, oo gurigan laygu wareejiyey, iyo noloshan iyo waxaan cidhiidhi ku dareemaysa, dadkuna isku mid maaha. Cabdulqaadir oo ayaya wayna safar bay aaday. Safarkii markay aaday, islaantii abareertay ahayd, mid tii fiicnayd baa raacday, tii xumayd baa guriga lagaga tegay. Tan xun markaa caruur bay soo dhashay, oo single mother way guriga dhinac ka degan tahay. Naarihii islaantii iga waraabisay, naara ka daran bay iga waraabisay. Kow, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
xumaatay hablahuun bay dhibaato ku dhacdaa ilaahay hablaha u gargaar meel kasta jooga yaa bal qof dhibaato ilaa inta sheekadu bilowdo mise ilaa hadda dhibaato ku jirta ka waran imise jir baatay markaa cabdi qaadir oo 13 sano weli 14kii sano maalgeli naarihii ay iga waraabisay islaantii ay diday naaro ka daran habreertay markay iga waraabisay oo aan gurigii ku dhibaatooday ayaa waxaan isiri waadiga ku dhibaatooday halkane maad islaan eedaday oo markaa aabahay waagii hore gacanta ku hayay markii dambena inaan u dhoofay oo guri fiican ku jirto maasha allah barwaaqaysan oo gurigeeda aan soo arkay waxaan isiri eedada macaan maad u tagtid bal inay kugu dhaanto le eedan ku dhaamin eeda habarra ma dhaamaysaa waydan la taay eedu habar yar ma dhaamaysaa yes or no waa gartay shaashadana 1 million waxba inooga maarin guys Let's go. Hey. Aad qaadir oo eedan u tagay, eeda markaan u tagay, aan ku eeday dhibaatadaas ay hayso hooyaday ima garanayso ay gurigii aabo dhibtaas aan kala kulmay. Waxa sameeysa aan kula joogo ay ugu tiri oo gurigii sidii joogo laba hablood oo yar yar ba markaa iyadoo dhashay ba guriga joogay mid aniga ila eegtay hablo yar yar ay aragtay inay la socodaan. bay maasi dabay gutana kale waxaan ku yidhi gabadhaadeer marba dhinac u ordaysa ma banta suuq baa tarta maxaa la ororooda idaaf aniga gurigeygan idaaf wixii ku dhalayna u tag hadla yar banaystaan uu ina yar marba dhinac u ordaysa ma doonayo diyaarna umay orod ku noqo gurigeen aabaha guri buu degan yahay kuma baa haya mid kale bariis iyo waxaad cunto anigu guri barwaaqaysan bay ku jirtaa guri weyn bay ku jirtaa nimac ay haysataa shalay markaan ay waxba haysan aabahay baa hayn jiray oo caawin jiray oo wax siin jiray oo nolosheeda dabari jiray cabdi qaadir waan tagay hooyaday baan gurigii lagu hayay baan u tagay hooyaday markaa quraankii baa sidii loogu wadaa oo wax in sanad ku dhowaan ayadii la joogay quraankii baa sidii loogu wadaa hadda way ogtahay inay wax dhashay laakiin nacayb badan bay noo haysaa waan la nacsii hay bal waxaa soo dhiba dumarun baa geysanaya tiis xirtay tiis soo dhaweysay intuba waa dumar bal maxaa dumarka waalay maxaa waalay dumar haa alqaadir waan arday oo xaafadii hooyaday joogtay aan tagay gabadh baa iga furtay waxaan ku hooyaday baan rabaa inaan la hadlo waan u galay waxaan ku hooyaday dhibaatadaas ay haysata habreer saasi ii gelisay eeda saasi ii gashay guriga kuma noqon karayo adiga rabaa inaan kula joogo naayi la joogin bay igu tiri xabashiyadii ay xabashigii ku dhalay orod u tag hooyada idhalay anuu adaan rabaa inaan kula joogo cabdi qaadir tuunka inta ay soo qabatay albaabka iga soo saartay iga xidhatay waa tuma markaa hooyaday inna allaha wa inna raajicuun haye waa hooyaday gurigii ayeyday baan tegay waxaan sir bal soo eegay ayeyay inay timi ayeyaan ugu tegay ayeyay ugu tiri maxaad u baxday waxaan ku dhahay habreer baa saa igu sameysay saa igu sameysay saa igu sameysay habreertii bay cayday maagtay albaabka ka saartay tiri dharkaaga adiga iyada adiga guriga ku fududa uruur soo bax ayadii markay xoogaa ila joogtay waxay ku tiri caruurtii baan soo eegay ayay waan ku raacayaa baan ku odhi waa gurigii aabahay markaa caruurtii baan u tagnay hablihii raay aad u dayacan waxaan ku odhi ayeyay kuwan aynu kaxaysano labada yaryar labada waaweyn yeelkoodi labada yaryar aan kaxaysano markaasay igu tiri inoo ogolaan maayo waan xadayna way labadii hablood ee yareeraa baan soo xadnay labadii hablood ee yareeraa markaan soo xadnay oo aan kala soo tagnay magaaladii oo magaaladii kale ayay degnayd la nimi oo labadii hablood ee yareeraa xoogaa maasha allah noqdeen oo ay dilkii ka reeseen cadaqadii oo saa markaad uu agmarayso waxay moodeen inaad dilayso saasay u gariirayaan gabgooda sidii loo dilay aanay mid waxba maqlayn oo tan kale dhaguhu da'ayaan oo xaaladoodu aad u liidato laakiin still ay ka raysteen cuntadoodana ay caadi u cunayaan aan ku faraxsanahay markaa arurteeda in gaajadu ka ba'ayso aan ku faraxsanahay ayaa ayay xanuusatay ayayaa la qaaday ayay markii la qaaday ayay habreerteen ugu tiri soo bax waan idin kaxaynayaa waa tii markaa magaran la saaray albaabka laga saaray oo soo laabatay waan idin kaxaynayaa islaantii way xanuusatay iyadiiba dhakhtartaala nafteedii inay noolaanaysa ina dhimanaysa aan war loo hayn ninkii dhalay idin dhalay baan idiin geynaya yaa ninkii idin dhalay iyo gurigiinii baan idin geynaya qumayo intaar kugu dhacday haye cabdi qaadir wayna soo celisay gurigii bayna keentay aabahay wuxuu ii dilay nin fiiciisoo kale nin asaagiisa
sidii sidoo kale u ii diri. Adaa ii keenay, adaa caruurta ka haystay, adaa marba dhinac u ordaya, adigaa bahal keenay, halkaa joogu guriga ka shaqe. Xoogaa markaan gurigii joogay oo islaantani markaa eedadayda waa islaanaan in yar oo naxariisan aan lahay, waa islaantii ilmaha yara nool dishay. Qof damiir loo ka cararaya miyay u daahaysa? Islaantii sidii ii dhibaataynaysa Cabdiqaadir, waan u adkaysan waayey. Maxaase habrartaadii baa lagu qaatay cadaabkan iyo cadaabka, cadaabkaasaa lagu qaatay. Soo baxsaday haddana habrartaydii baan kusoo noqday. Nafte waa naf xarbi, waa dhiman weyduune nafti la xarbiisa marba dhinac way u cararaysaa. Yaa Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaaye oday weyn oo xaafadeeda hormari jiray bay igu yirina, gabadha markaa dhibaatadan iyo waxaan igu dhacay iyo reerkayga waxa ku dhacay gurigeyga quruxda badnaa waxa ku dhacay waxaan o dhan waa wax aanu la wada ogyahay. Wuxuu igu yiri, waa adigan marba meel u cararaya aan ku guursado, anaa guri kuu kareynaya, biil ku siinaya, nolol kuu bilaabay, anigu waa ku guursada. Adkaata hablow, odaygaa ma guursan laydiin? Maadaama idan meelna haysan, meesha tagtaanba lagu dilayo, odaygaas iyo wixiisa maska guursan laydiin? Yaa waa guursan la, waa qosolka ma guursadan, waa inta meelba ma haysatid adaawow. Cabdiqaadir, guurka waxaan u aqaanaa wax eeba, waxaan u aqaanaa dadka waaweyn keliyaata in la guursado. Odaygii waa ku dhahood edeb daranta, akhlaaq xuntahay, weliba ansha xuntahay, anigo intaa laeg miyaad leeday aan ku guursado? Guurka dadka waaweyn keliyaata la guursada. Waa garta odaygii ka dhaqaaqay odayga markaa Cabdiqaadir aan dayacnaado, laakiin hooyadii ma quruxda ka raaco, gabadh qurux badan baan ahay. Ku darso Cabdiqaadir, maan qaan gaadhay 14 baan hadda galay, laakiin weli maan qaan gaadhay. Tamaandho maan noqoli, maan qaan gaadhin oo gabadhu ay ilmo ku dhali karta maan gaadhay. Waxa dhacday, odaygii wuxuu u yimi islaantii habrartay, wuxuu ku yiri, na gabadhan yare marba dhinac u ordaysa, aniga isii aniga guursanaya. Ninkan markaa dhowr nolol horaa kasoo xumaatay, awlaadna mau dhalin oo weyn, anigaa guursanaya gabadhan yar, guri baan u kareynaya, iyadana orodkan bay ka raysanaysaa, marba dhinac u ordaysa, aniga isii waan ku siinaynaa bay tiri. Habar lagu dhufay habar yaro, habar yaro qumayan caawa dhegaysanayna, habar yaro qumaya idinka habartii ma idi xumaatay weligiin, aniga habarre wanaagsan alxamdulilah, ilaahow habariya idi xun toona maana arkin. Waxay tiri, waan ku siinaynaa, waa lagu siinayaa, soo diyaar garow adigu, guri usoo diyaarso, meherkeeda usoo diyaar garow. Aniga igu tiri, laba mid soo kala ga, inaad ninkan guursato, guri buu kuu dejinayaa, nolol buu kuu samaynayaa, iyo inaad intaan hadda dhigta ku qabto, aan aabaha kuu geeyo. Markaa waxay maraysaa ninkii kuu geeyo iyo inaad ninkan guursato. Haa, waa adkaatay wallaah. Waxay maraysaa markaa laba daran mid dooro, laba daran mid dooray maraysaa, bal doorteedu kuwakaas maxaad dooran lahayd? Ku soco Cabdiqaadir, anigu waan yarahay habay, anigu waan yarahay, aba guur maan gaadhin, aba dadka waaweyn keliya la guursadaan, waad gaadhay bay ku tiriye, inaad ninkan kuu guuriyo odaygan ku raba hadeer uu ku guursado, iyo inaan aabaha kugu celiyo, labadaas jawaabood mid ahaanisi. Odaygaan idhi, odaygaa dooratay? Haa, odaygii bay ku tiri, war doono guurso, odaygii bay iga doonayo, waa la isiiyo, waa la isoo meheriyo, guri usoo diyaarsa bay ku tiri, halkani kuu joogaysaaye. Gurigii intuu ku maqnaa bay igu tiri, haddaba gurigan soo iminka ninku odaygu kuma guursan, ama bax isaga raac, amba intuu kaxaysanayo guriga adeerkaa orodu tago ku joog, guriga adeerkaa ku sug. Cabdiqaadir, bacdi iyo dharkaygii banaanka isoo dhigtay, gurigii adeerkii baan tigay, gurigii adeerkii aanoo joogaa ninkii guri yar soo gogladay, waa hal maqsin buu soo gogladay, alaab yar soo dhigtay. Maalinta buu yii, wuxuu yiri, inakan guri baan soo diyaarsaday. Aroos iyo gelbis iyo gabadh la gelbinayo, dee ninkii lagu darayo oo loo geynayo si sharaf leh, waxaasi ma jirto. Ninkii soo raaco gurigii baan imi, dhaqmaati iyo si reer u dhaqmo iyo si kool loo kala qabtay, waxaas oo dhan ma aqaani. Koolba ma taqaani saa loo qabto? Ma aqaani. Ma idinku jiraa dad aan aqoon kool saa loo qabto? Yaa
ku jiraa hablo koolba ma berigii hore may jirin miya fiidiyooda xal daawada waa gartay may jirin haye cabdiqaadir oo mar alaale markuu soo dhawaadaa baan qayliya hayaay waa wareey waa wareey waa wareey yaa muslimnaahi markaan balaayay iga tag weyn arko afkan maciinsada dhugtayda saddexaad qubso waa gartay cabdiqaadir oo xaafadihii jaarkaa soo yaaca xaafadaha jaarku markay imaadaan war waa maxay maxaa dhacay bisinka wuxuu dhahaa dhaqmaadkii diidan tahay inay dhaqantay diidan tahay gabadha yar markaas ha waa nin inaga qabaynaga keena waadaan qaylinaya ii soo baxaya ila waxa laleeya dhaqankii bay diidan tahay cabdiqaadirow waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan sidii halkii u joogo oo aan habeenkii oo dhan aan qaylinayo subaxii laakiin markuu lacaga siiyo guriga aan lay dilayn dhibaatadaas dhibaato la-aantaas waxaas aan rabo laakiin kabalwaa khadan tahay maxaa la qaylinaysaa oo maanu ku fahansiinayn wax qof qaylinaya cidna wax ma fahansiin karta cabdiqaadir oo feedh iyo laad iyo dil iyo jug buu fahansiinaya cabdiqaadir oo maalintiin aan guriga joogo oo aan gurigaa iska rabo cunto ma karin aqaano isagaa cuntada ila karinaya isagaa soo shaqaynaya guriga aan joogo banaankaasaan u baxaa waxaan la ciyaaraa hablaha yarere jaarkan waxaan la ciyaaraa jagijagi ay ama gariir hadba saad u taqaana dhagaxa inta godka lagu shubto saa loo ciyaari jira ayaan la ciyaaraa hablaha yarere xaafada ayadi dhakhtar bay taalaa way bogtaa ma joogto magaaladan laygu guurinayo cabdiqaadir waxaa dhacday ayaan gurigiisa ku qaangaaday markaan koolka ii soo diraya xitaa maan qaangaadhi saqiir suujir alla maxaa dhibaato taala waddankii haye mabaad qaangaadhinba markaan ku dirayo ha cabdiqaadir gurigiisaan ku qaangaadhay gurigiisa markaan ku qaangaadhay ayaa markii u horeysay lotarigii koowaad baxaray lotarigii koowaad markaan xereeyey ayaa cabdiqaadir oo xanuunkii koowaad ba isagii baa nacay wejigiisiba wuxuu ila ekaaday bahal inkaar qabahan dulligaan baan is maxaad samaysaa haddaba maxaad kaga baxsataa si aanad habeenkii kool u qaban oonu kool kuugu soo garaacin taleefonka usoo wacin waxaa doonataa hablihiina yaryara qolkunun baa degintiin soo maaha hablihiina yarara ay joogana kool ma soo diraya wuxuu shoonaya gabdhihiina yararaas soo kaxayso cabdiqaadir waan orday waxaan aaday gurigii aabahay baan tegey hablahayaga yareeraa baan soo xaday labadii hablood yareeraa midna shan sanay jirtaa midna lix sanay jirtaa hablahayaga yareeraa baan soo xaday hablahayaga yareeraa markaan soo xaday oy hablahayaga yareeraa ila joogaan guriga ila joogaan oo intay guriga joogaan dee ii imaan maayo isagu markaa ma ogeynaan xaaladdu markuu jiro xaaladeedu isbedeshay ma oga uu laakiin maadaama nin weyn ahaa aniguna ina yaraan ahaayo dee uu korsadayba gurigiisa ku qaangaadhay aan ahaa xoogaa wuxuu ii muujinayaa naxariis oo caruurtii yareer aan guriga ku haysto markaba ma garto hadda mas-uul baa ku saaran ma garto caruur yareer baa soo kaxaysatay cunto u kariyo caruurta yareer dhirkii oo caruurta yareer la joog ma garanayo guriga saa usoo galaa guriga ka baxaa hablaha yarar baa lasoo ciyaara maalintii oo dhan waxaan kasoo meeraysanaya inaana wejigiisa arkin habli yararaana guriga ii fadhiya maalintii dan baa lai kaxeeyo dhakhtar baa lai geeyo oo lasoo ogaaday inaan uur leeyahay weliba dhowr bilood ahay cabdiqaadir oo xaaladaydu caruurta yareeda gurigii ku dayacantay oo wax cunto u karinaya aanay jirin hablihii yaryara gurigiina aan kasoo kaxay stiil dilki unbay ka raysteen ma ahaane laakiin dee meeshii gaajo ku dishay oo cid eegaysaa cid kantarooleysaa cid cunto u karinaysaa waxbaana jir wuxuu isagu siiyo waxbaanay uga dambeyn buu caruurtii yarareed kaxeeyo gurigii ku celiyo wuxuu yidhi iyadana waa ilmo yar caruur yararna ilmo yarna caloosha ku sida kuwana waa caruur yareer wixiiba isma dhaamaan markaas ahaan baan caruurta usoo celiyay shan bilood baan gaaray cabdiqaadir caruurtiiba caloosheeda ka dhaqdhaqaaqaya laakiin ma garanaya anigu waa maxay maxaa calooshayda ku jira ma uur baan leeyahay waxaan dhaqdhaqaaqaya maxay yihiin waxaasoo dhan ma garanayo calooshii soo weynaatay intanaan la eekahay tamar iyo itaal ma hayo mataana caloosha ku jira waxa dhacday laba mataanaa baan soo dhalay
ما شاء الله والما شاء الله ده فاضم واحد لبس عمر تبى لبات ما تناير رشة إلى هي وحين تاخذنا ما يدبي أنا أركن إلا هذا الشيء كله على الحنون أنا على الحنون كمان أنت أتكلم عن سوقي ما يلعب قاعد